foostadii naaftada ahayd ee maraysay waqti kooban oo iminka aynu bil ka joogno toddobaadka doora mashee toddobaadka doora maraysay maanta waxay maraysaa 175 bay saa ka maraysaa 100% way dhaaftay meesha dhibtu ka taagantay waxa weeye haddaan shacabka u iftiimino waqtiyo fara badan oo hadda ka horreeya shidaalka uu joogo waa la iibinayaa shirkaduhu way shaqaynayay ee waxaan rasmi idinla wadaagayaa dhibtu meeshay taallee shidaalka dalka yimaada waxaa jiray meelo muhiima oo laga soo qaato shidaalka oo aan shidaalkoodu qaali ahayn ee xukuumaddeennu waxay ku qasabtay shirkad shidaalkeedu qaali yahay oo weliba lama leeb ku dhow yahay in ay ku garacdo shirkadihii kale oo weliba intay xukuumaddu meeshii soo geliso ay tidhaahdo iyadaa loodba fadhiisan ee maamulaysa waa shirkadda taraafiguula la yidhaahdo shirkaddaasoo runtaa markay dalka soo gashay gacanta soo gelisay haamaha berbera ee ay ka mid noqotay ganacsatadii somaliland waxay laba laabtay shidaalkii markii shirkadii kale hoos mareen xukuumaddu waxay ku qasabtay shidaalka in iyadana laga qaato lagala midiga suuqay ku sixir suuq waxay ku yibinayso in halkaa markaynu eegno ma xukuumadda ayaa qayb ka sixir bararka iyo dhibta mise iskeed bay u kacdo shacabkaa kiciyey waxaan leeyahay xukuumaddu qayb bay ka tahay dalka ha ka qabato shirkadda la yidhaahdo taraafiguura waxa ka qabato waxa ka qabato dhammaan shacabka waxaan u sheegaynaa dhibtu inay number one ka tahay shirkaddaas sababtoo ah sixirka ay ku kordhisay iyadu isagoo shidaalku caadi ah $30 ama $40 ka dhexaysa bay ahayd deedna lagu qasbay shacabka ganacsada ahaa halkaa ay joogto in loogu tago oo lagala mid dhigo ee waxaan leenahay madaxweyne maanta dalku gurmad buu u baahan yahay dadku gurmad buu u baahan yahay meel kasta oo wax laga qaban karo xaq baad u leedahay inaad ka qabato adiga ayaa awood u leh adiga ayaa dal qaranka lagu doortay adaa mas-uulka waxaan leenahay madaxweyne howlahaasoo dhammi waa howlo xukuumadda u yaala ee wixii aad qaban kartaan xaq baa u leedahay inaad qabataan